guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa shaaciyey liiska xubnaha guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kuraas ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay galmudug taallana magaalada Gaalkacyo. Kuraastani waa kuraastii ugu dambeysay maamulka galmudug ayaa kala ah hob 18 hob 21 iyo kursiga hob 20. Warqad qoraal ah oo ka soo baxday guddiga doorashada galmudug ayaa lagu cadeeyey 3 kursi oo ah kuwii ugu dambeeyay xubnaha galmudug ka soo galay golaha shacabka baarlamaanka 17aad ee Soomaaliya ayaa doorashadoodu la sheegay in la qabanayo 15ka bishan aan ku gudi jirno 2022 oo ah maalintii ugu dambeysay waqtiga la iclaamiyay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka Soomaaliya sida lagu cadeeyay warqada jadwalkan. Waxaa sidoo kale ta warqadan ka soo baxday lagu sheegay in 3 kursi 2 kamida ay yihiin qoondo dumar halka kursiga soo harayna uu yahay mid furan oo cid walba u tartami karto. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la filayaa in doorashada ay soo gabagabeeyaan waqtiga loogu talagalay sida ay ku cadeeyeen jadwal ay soo saareen labadaasi maamul. Maryan Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.